مدشن بلودا ايو كوچرا غعانتا هو انت مغالا دا لاسعان ودي حارون تا غوبل كسول فايسال عبد بوتا او اها تاليه اوغو سامين تا بدنا عيدا مدى ملتاريغا اي جمهورية دا سومالي لان هدبا محاكا جرا وراركا شيغا اياها انو نقضي مركي اوغو هرريسي محبوس اروسا او لغو ما موسينا محو كترشوب ايا موغال كسيدا وين براها بلشاد اللوغو فافيي انانتو اي اسكالا صوتوبتاي halkee ayuu ku dambeeyay dirirtii ay Soomaaliland ku qaadeysay magaalada Laascaan oo maxaase uga qorshay maxaabiista ku jirta gacanta hoowanta warbixinteenan ayaynu ku falaqeynaynaa qodobadan muqaalo muujinaya sumcadil iyo xasuusinta shacabka Soomaaliland ayaa laga baahiyay General Faisal Cabdi Bootan taasi oo ay ka dhigteen hoowanta magaalada Laascaan oo daasar hablaha iyo dadka TikTok iska duuba ay isku soo sawiraan muqaalada tan oo muujinayay ku xad gudubka shuruucda maxaabiista iyo sidoo kale meel ka dhacyo loo geysanayo taliyaha kani magaca uu ku leeyahay deegaamada Soomaalida ayaa si weyn loogu baahiyay baraha bulshada taasi oo ay dadka qaarna ka dhigeen in ina lagu maamusay oo halkaasii uu aroos ku yahay General Faisal Cabdi Bootan hase yeeshee xaqiiqda ayaa sidaasi ka duwan waxana muqaalada tan ay hoowantu uga soo duubayaan in ay sumcadiisa dilaan iyo magaca uu ku leeyahay deegaamada Soomaalida isaga oo shantii bilood ee ugu dambeysayna maxbuus ku ahaa magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool keligiina ma ahee waxa jirta maxaabiis tira badan oo laga hayo Soomaaliland iyo sidoo oo kale kuwa hoowanta ay Soomaaliland ka hayso oo labada dhinacba jooga ilaa iyo haddana xal waara arrintaasi lagama gaarin dirir iyo in la kala danaystoon ah midna may go'aansan labada dhinac hase yeeshee Soomaaliland ayaa qorsheynaysay weeraro rogaal celisa muddooyinkii ugu dambeysay inkastoo ay duufaanno siyaasadeed soo dhex galeen maalinban maalintii ay ka dambeysayna waxa sii badanayay cadawga Soomaaliland iyo dadka ka soo horjeeda jiritaanka calanka tawxiidka leh taasina waxa ay keentay sida ay la wareediyo hoose u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqaal tallaabooyin badani waqtigii loogu talagalay in aan la qaadin hase yeeshee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maalmihii ugu dambeysay fariimo la wadaagay ciidanka kuwaasi oo uu ugu sheegayo in sida ugu dhaqsaha badan loo qaadi doono duulaan ka dhan ah hoowanta magaalada Laascaan hase yeeshee uu doonayo inuu saldhigto heshiiska dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland dhex maray kaasi oo duufaano diblomaasiyadeed ku furay Soomaaliland danayayaasha doorashada Soomaaliland oo iyagana la shiray ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay inuu soo celin doono deegaamada ka maqan Soomaaliland ciidankeedu ay soo lumiyeen isagoo madaxweynuhu ka codsaday inay joojiyaan tallaabooyinka ay shacabka ku kicinayaan iyo sida oo kale xiisadda Soomaaliland gudaheeda doorashaduna ay ku qabsoomi doonto isla waqtigeedii aqoonsigiina Soomaaliland ay helayso sida oo kalena ay khasab tahay in gacanta lagu dhigo soodimaha ay lumiyeen ciidamada militariga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland sanadkii ugu dambeysay Soomaaliland ayaana sanadkan isu diyaarinaysa isku dhamaansho iyo inay hesho aqoonsi caalami ah oo calankeedu uu ka babado xarunta qaramada midoobay waxaana guud ahaan bay istaagay dhaqdhaqaaqyadii hoowantu ay wadeen iyo sida oo kale tallaabooyinkii ay qaadayeen maadaama waqtigan xaadirka ah horumar diblomaasiyadeed uu yimi sidoo kale hoowanta Laascaanood ayaa cadaadis xoogan kala kulantay dowladda Itoobiya oo markii hore ay ka helayeen taakulo dowlad deegaanka Soomaalida sidoo kale waxa ka soo goosanayay ciidamadii ugu tirada badnaa kuwaasi oo dib isaga xaadirinayay ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland xarumihiisa sanadka 2024 ayaana la filayaa in la soo afjaro hoowanta magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ilo wareediyo hoose oo ay warbaahinta xuquuqaal ka helayso magaalada Laascaan oo ayaa sheegaya maxaabiista ay gacanta ku hayaan in qoysaskoodu ay biishadaan ku sugan Soomaaliland kuwaasi oo aanay hayn hoowanta magaalada Laascaan oo waxay ku dibeeraan ama si ay ku noolaan karaan maxaabiistani waxana ay u muuqanaysaa maalinba maalintay ka dambeyso inay si dhaqan xun ula macaamilayaan maxaabiista iyo saraakiisha sarsare ee ay gacanta ku hayaan iyadoo dhinacoodaba Soomaaliland ay ka hayso shakhsiyaad xasaanad leh oo ay xildhibaano ka mid yihiin hase yeeshee la raacayo qaynuunka maxaabiista ee caalamka u yaala kaasi oo dhigaya in maxbuuska sharaftiisa iyo sumcadiisa la ilaaliyo